madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ahna guddoomiyaha xisbul xaakimka kulmiye markii uu gaadhay xarunta guud ee xisbiga waxaa ku qaabilay hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye waxaanu madaxweynuhu kulan is-xogureysiga la qaatay guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye intaa kadib madaxweynuhu wuxuu madal kala hadlay haweenweynaha xisbiga kulmiye ee xaruntaa ku sugnaa maanta waxaa noo sharafa anigii wasiirada ila socdaba inaanu nimaadno xisbiga kulmiye xaruntiisa oo aanu la kulanno haweenweynihii xisbiga kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarta walaalayaal waxaynu ognahay dhibtii idinka soo gaadhay doorashada iyo hawsha u marteen dumar ahaan inay ahayd tiwan badeed markhaati waanu kanahay habluu iyaga idin kulmiya annagaa xisbiga kulmiya oo xisbigu muxuu yahay waa dad su tagada dowlada wanaagsan dhisaaya oo idin horumarnaaya innagaa balantaa galay macid baana gelsiisay macid baana soo doortay soo waa halkan lacag maydaan iman shirkad maahad macaashka qaataa dhibaata u timaadee laakiin waan isxil saarnaa waxaanu nidhi haddaan kulmiya nahay waxaanu nahay dad gobollada oo dhan ah oo soomaaliland darasa oo doonaya inay dhisna dalkeenna oo maxaynu u dhisaynaa waxaynu wada leenahay oo ina wada anfaca oo dowlada oo dhibaatadan kala qoqobka inaga saartaaba inu wada soconaaba nidhi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu dhabarka u ridatay isku soo dhoweynta bulshada si looga baxo dagaalka ahliga ee dalka ku soo noqnoqda labada sano u dambeeyey dowladda dhisnayd waxaan ula halgamaynay oo waqtiga inta maana ku baxday oo saxa oo xooggeennu ku baxay oo taamkeennu ku baxay in dadkeena aynu isu ogolaysiino colaadda dhexdooda ah deegaamada isku dhacdooda waxay u baahan tahay in aynu dalka marka la isdoorto qofka iyo dowladda doonayna aynu si ballaaran u wada fakarno maanta dalku xuduudihiisa oo dhanba waa nabad oo cadow lagama maqaayo soo yaro waxaa kaloo guulaga gaalo ogtihiin amniga magaalooyinka waaweyn oo intaasoo qof isugu timi madaxweynuhu dumarka waa nicibyo geed buu iskaga xiray horta anaa gudhow waxaad ii dhiibteen hawl waxay ugu tiraadeen hawshaa fuli dalka sharciga ku soo dabaan dumarka wixii hawlna soo dhex marto ee hawl xisbi naga dhexayso ee hawldeeda naga dhexayso dariiqooda waliba ixtiraam oo ragga ka mudan baan mariya waxaanu nahay dowladdii u horreysay tiisi ilaayo wasiwasa kulmiya haddaanu nahay annagu waa sii xoojinay ee hablaha marlabaadkii intuu kaabinaadku isku raacay u gudbisay xaqooda siyaasiga aynu siiyo mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha soomaaliland ayaa ka hadlay in doorashooyinku dalka soomaaliland ay uga qabsoomayaan waqtigii loo cayimay isagoo shacbiga soomaalilandna madaxweynuhu fariin u diray maanta doorasha aymaysa doorashadaas waxaan jecelahay ramadaanta hadday maalmahoodan ay dhaafteen inaynagu dhaafin waayo haddaynu doonayno inuu dalku horumaro ubadkeena aynu uga taagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalkeeda mustaqbalkaba wixii bini aadamu tijaabiya lasoo maray baynu maraynaa meel cusub oo gaaban kaga moodi kara mayno taasina waxay tahay intana dalka la wadaago oo maxaa tana dalka lagu wadaagaya waxaa lagu wadaagayaa shantii sanaba mar markii lagu ballamay in doorashadu dhacdo haddii koox la doortay ay tiraa dhici maayo intaan doonaan joogaya lagu heshiin maayo waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waqtigii la doortay doorashada in waqtigeedaynu soo celiyo waxaan weliba leeyahay doorashada soo socotana haddaynu kulmiyo nahay aynu ka waaya aragno ka u cid joogaya ka wadan joogaa walaalkaa aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto yaynaan dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii iyo dadnimadeenna ku xad gudhimaan leeyahay waayo aragtaanaan ka qaadan soo socoto waa inaynu maskaxda ka heshiinaa iyo maanka ka taajirka ka faqiirka gabadha dhallinyarada odeg haddaynu halkaa gaari weyno inteed baan israaci mnay inta badan haddii halkaasu raaci weydo meel ku gaari mayno hay-ad baa caawinaysa iyo cid baan mucaawino ka siwaayayo waa laga soo gurmanaya madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa dul istaagay kulanka uu la qaatay guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye iyo waxyaabaha ka soo baxay iminka waxaan ka soo baxay qolada qabanqaabada waxaan isla waafaqsannahay oo inu kulmiyahaan isla ogol nahay bal ta dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto war kulmiye dhexdiisa
ergada soo socota gudidii qabqabadana wala cidoo ka joogtaa waxay yareysaan hablaha si ay naga cabanine in badan baan ka batanay reer aan waxa doodaan si hablaha hablaha waxa loo dhirka loo buuxiyo hablaha walaa hay waan isku raacsanahay ma aha mid la ku beer raxsanayo horan oo kubiyo uu aha koor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi waxa madasha ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga kulmiye Xasan Saciid Yuusuf gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye Dalay Shira Faarax wasiirka xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Yurub Abiib Cabdi iyo wasiirka shaqo-gelinta arimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Hinde Chama Xirsi Gaani oo ku dheeraaday kaalinta mugale ee haweenku ka qaateen guulihii isdaba joogaha ee doorashooyinkii dalka ka dhacay uu ka soo hooyay xisbiga kulmiye madaxweynaha halkan waxaa fadhiya haweenii xisbiga kulmiye waa u bixiyay xisbiga bili jiray qorhin jiray hawl badan iyo halkan badan ma la soo galay ilaa hadda sidii uu jiray niyad sabab ku soo dhaweynaya madana madaxweyne ku soo dhawow xisbigaagii hablahaagii mujaahidiintaadii kaadiriintaadii hablihii xisbiga kulmiye ee aan aqoonin guurguurka iyo dheeldheelka ee ku abtirsan jiray xisbiga kulmiye waxaanu leenahay musharrixiinta ragga intay qaataan intoodii maan doonaa wala safka horeyn madaxweynena la geliyo oo aan khabiirna lagu qaadan laakiin lagu qaato xisbinimo oo la yiraahdo yaa xisbigaa u soo halgamay yaa xisbigaa wuxuu qabtay yaa xisbigaa ahaa doorashooyinka insha Allah waan geli doonaa waanaynu garab joogsan doonaa hablaha isaraxa haddii sidaad baarlamaanka ka maqlayseen dumarku haystoortaa bay yiraahdeen qodob halkan siinaya madaxweynuhu inoo gudbiyay kootadii laakiin sidaad idinku warka ku haysaan haystaraxa bay yiraahdeen kalsoonidaada isku sharaxo imika imisayna halkan ku fadhinaa ma ballan qaadaysanna gabadh codaynaysaan hadduu macalooyagaagu isharaxo oo walaalkaa isharaxo marka wax weeyaan codkeenaga isku hayna waa inaan istoorarno waa inaan hablaha isgarab taagno waa inaan u codaynayno waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga waa waxa ay xisbiyada kale dheer yihiin runtii baan qabaa ee ay mar walba ku mutaystaan in ay ku soo noqdaan safxadda siyaasadda iyo hoggaanka talada dalka